xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu markii ugu horeysay cambaariyay adeegyada kala duwan ee bixiso shirkadda adeegga leydhka amaba korontada ee caasimadda Hargeysa ee Sompower isagoo uu xildhibaanku si weyn u eedeeyay mas'uuliyiinta shirkaddaasi iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee shirkaddaasi u fuliso shacabka xildhibaanka oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si weyn u cambaariyay adeegyada ay shacabka u fidiso shirkadda adeegga leydhka ee Sompower isagoo uu sheegay inaysan waqti xaadirkani shirkaddaasi gudanin waajibkii ay shacabku ku lahaayeen isla markaana adeegyada oo aysan shacabku awoodin oo sixir barara waxaan leenahay madaxweynaha danguud ha laga dhigo haddii aan ku heshiinin inay dawladdu la wareegto in midnimada laga dhigo caasimadda oo dawladdu la wareegto oo waxaan buuqaba laga daayo tani Sompowerna de wasiir ba halkan u fadhiya waana wasiir waana shirkadii ka shaqeeya taada ma yimshi marka weeyaan marka wax isku dhaf isku mid ah laga qaado leen taasoo kale tan kule waa qalad madaxweynuhu inuu soo dhex galaa oo waxaan laga dhigaa monopoliga laga daayo oo laga dhigaa shirkad in danguud laga dhigaa oo dawladdu la wareegto hadii kale de maalmo imika taasa laga joojiyay dadku waa qaylinayaan sicir gooni laga qaado isku sicir ma telesom noo jabanana marka waxaan leenahay isku mid ha laga dhigo mid tijaaradu waa xubban baarlamaanka ku baaskareeyay tijaaradu qof looma xiri karo marka waxaan leenahay tijaaradu xor ha noqoto dadka monopoliga ku haysta laga daayo madaxweyne soo dhex galay arrintaas waa aad iyo aad bay u shaqantay dad bulshada daanta waxaan ugu baaqayaa waa insha Allah de wana ka hadalay hadal laguma yara de wuu isugu doona wixii laga qabto magaalada madabada arbood baa miyay danaha kale iyaga laftooda ma waa wixii dooxa ka shisheeyna waa daan wixii halkan ka soo keenay waa daan waa sicir gooniya ma haysto aan kuma haysto